horeyn waxaa mahadle allaha weyn ee waaxidka ee nagu galadaystay amnigii iimaanka mar labaadka waxaan halkan isugu keenay maanta inaanu ka hadalno laba saddex qodob intaanaan labada qodob u gelin ama saddexdaaba dalka waxaa maanta ka jirta abaar baahsan oo miyi iyo magaalaba leh ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka horeysa inuu abaarta alla inaga jabiyo oo raxmadiisa inoo soo liso dhulkana inooga soo saaro nimcadiisa taa intaa haddaan ku dhaafo xaaladda guud ee dalka ee kale maalmahan u dambeeyey waxaa dhacayay ama beryahanba arrimo qarankan aan u fiicnayn dadka ku nool iyo dadka iyo dalkaba aan u fiicnayn baa dhacayay oo ay ugu dambeysay tii maalintii dhoweyd ka dhacday halkan Hargeysa badda cas weliba arrintaasi waanu cambaaraynaynaa waana arrin fool xun ilaa iminkana waxaanu ognahay inaan waxba laga qabanin oo inay biliiskuna ka hadal halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social mediaha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale diinteenna islaamka iyo dastuurka Soomaaliyambana waxay dammaanad qaadeen shaq muwaadin kaste ama shaqsi kastoo ku nool Soomaaliland amnigiisa inay ilaaliyaan waxaana uga mas-uula kolbo xukuumadda markaa joogta iyo biliiska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo biliiska iyo hay-adaha amniga cid kastoo khusaysaba inaa arrintaa degdeg wax looga qabto taasi haddaan intaa ku dhaafo hal qodob oo kalaan ku yar darayaayo safarka madaxweynaha safarka madaxweynuhu waa oray manaanaan kriteelgarayn markii horeba annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii maxaan ku dhahdaa qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid a sida baarlamaanka oo kale xisbiyada qaranka inay raacaan ba arrinta noocaas oo kale marka loo baxayo way waa heer caalamiya oo qaranka Soomaaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay ahayd annagu laakiin cadowga Soomaaliland annagoo og ee faraha badan leh arrintaasi waanu soo dhoweynay waanaanu ku taageernay manaanaan ka hor iman laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu maxaan ku dhahdaa lagu qabtay xaflad ay qaranka Soomaaliland oo dhan ka soo qayb galeen xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay inay u hadleen si aanu ka biyadiidnay waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tulin arrintaasi waxay ka bilaabeen maba habboono inaan magacyadooda mushkilad maba lahaa inaan magacyadooda sheego wax mushkilad ma lahee waxay ka bilaabeen xeer foodhiin bay yidhahdeen ayay soo hadal qaadeen 2011 xeer foodhiin 2011na dee wuxuu qeexayay bay haddana ag mareen waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoranta ma jirto waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiyeen dee been cad aan u odhan maaye nin weyn beemaad seegtay lama yidhaa waa ismoodsiisay baa la yidhahay arrintaasi way ismoodsiyey aada baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo
meel qaranka Soomaaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah looga dhex hadlana waanu ka biyadiidna waanu kiid. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay oo wuxuu yidhi bisha 12-aad bay xisbiyada liisaka ku dhacayaan buu ka dabay. Laakiin dee xubnaha iyo dad kaloo fara badanba waxaanu u aragnaa inay u heelan yihiin inaan qaranka Soomaaliland geedi socodkiisu hore u soconin. Ha laga daaya baanu leenahay, taasina waa intaa Soomaalida nin baa gabyo wuxuu yidhi aladoori afka waa yaqaan waana ka agnaa buu. Ninka garanaya xeerarka iyo dastuurka ee intaasoo dhan soo jiray haddana meel kale la maraya, dee ujeedadiisa annagu maanaan fahmin. Hadalkayga kulley intaasa kusoo koobaya, wax badan oo kalena ma odhanayo. Wixii su'aalaad ii weydiinaysaan waad ii weydiin kartaan. Fadnaadsantahay xoga Ibraahim, inta badan muranada siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda Soomaaliland waxa uu ku aadan yahay xeer fudin. Maxkamaddu go'aan ayay kasoo saartay dhowaan, ilaa haddana uma muuqdo inaad xal kama dambaysaad ka gaadheen xilliga la qabanayo doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda Soomaaliland. Ina aad miidiyaha aada isku marisaan hadallo turxaan leh oo shacabka Soomaaliland sii kala fogeyn iyo mooyaane xal kale oo waara miyaa la waayay? Su'aashaadu dee laba hadal bay isugu dhex jirtaayo xeer foodhin baa tiri. Haddana waxaa tiri maad maslaxad ka gashay. Miyaad arrin kale weydeen? Anagu xeer foodhin waa wax qoran oo qoran oo xeera wax laga bedeli karo, cidna wax ku kaabi karta maaha. Xeer foodhin ha la raaco baanu anagu taaganahay. Wada hadalkana dee horeba waanu waxaanu dhahay la isku yimaado la wada hadlo, marnaba kama soo horjeedna anagu wixii solution la gaadhaya wada hadala. Laakiin xeer foodhin wuu qoran yahay, cidii jebinaysa ka hor imanaysana. Dee ummadii qaranku way arki doonaa.